kulan wanaagsan akhyaarta ku xiran bayjka caasimada general waxaan wax ka eegi doonaa Soomaaliland oo ugu dambeeyay dalalka dunida ugu gudbisay qorshe la xiriira deegaanka Tukaraq maamulka Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay beesha caalamka ka dalbaday inay awood siyaasadeed ugu adeegsadaan dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo u dhaxay Puntland iyo Soomaaliland maamulkaasi ayaa sheegay inuu sii xoogaysanayo khilaafka dhaliyay dagaalka labada dhinac sidaas awgeedna la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan beesha caalamku ay ku soo fariigliso dagaalkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in beesha caalamku ay xoogaal u tahay kana dharagsan tahay xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool gaar ahaan dagaaladii dhexmaray Soomaaliland iyo Puntland Dr. Saad Cali Shire ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay si toos ah u gudagasho arintan oo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed bay u isticmaasho sidoo hadalka u dhigay Dr. Saad Cali Shire ayaa waxa uu beesha caalamka u cadeeyay in Soomaaliland ay isku dayday in qaab siyaasadeed ay u xalliso dagaalka Tukaraq hase ahaatee arrinkan uu faraha u ka sii baxayo iyadoo aan la gaarin wax xal ah Soomaaliland waxa u cad nabad iyo wada noolaansho waxaan ku celinayaa in dagaalka Tukaraq uusan ku xallismeynin si qabow waa inay beesha caalamku ay xallinta dagaalku adeegsataa awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed wasiir Saad mar uu baaq u diray dadka gobolka Sool ayaa waxa uu yiri arrinkani arrin la reereeyo ma ahan Soomaaliland xad caalami ah ayay leedahay xadkaasi caalamiga ah reere badan baa ku nool weligood waa ay ku noolaan jireen laakiin dad kale ujeedooyinka siyaasadeed ay doonayaan in reernimada ay u soo maraan wasiir Saad mar uu ka hadlayay Puntland iyo Soomaaliya ayaa yiri Puntland iyo Soomaaliyaba waxaan ugu baaqayaa inay gardarrada inay joojiyaan oo colaad iyo xumaanto waxaan kala fogaansho ahayn iyo xumaan ahayn ma keenayso qof kasta oo dab huriya dabka isagu unbuu ku soo noqdaa iyana uma baahna innana uma baahnin waxaan ugu baaqayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay joojiyaan abaabulka iyo muusanowga ay wadaan oo ay xabada joojiyaan wixii tabasha ay jirtana wada hadal ay ka bilaabaan rabadaantana la xushmeeyo dadka Soomaanna aysan baqdin gelin hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa ku soo beegmaya iyadoo labada maamul ay wada isku marinayaan hanjabaadyo adag oo sii hurunaya colaadaasi intaas aan ku soo gabagabeynna Soomaaliland oo ugu dambeeyay dalalka dunida ugu gudbisay qorshe markaas la xiriira deegaanka Tukaraq waxaad kala socoteen caasimada general dhageystayaasha nagu cusub waxaan ka codsanaynaa in YouTube ka subscribe ay saaraan si wararkeena dambe ay u helaan